gaadiidka waaweyn ee ku dhex shaqeeya gudaha caasimadda Muqdisho ayaa dhibaato kala duwan waxa kala kulma shacabka magaalada Muqdisho. Isku xirka ama jaamka ay sababaan ayaa waxa intaas u dheer in marar kala duwan ay ku fariin goostaan goobo aad u mashquul badan oo bulshadu ku badan tahay, taas oo ay ka dhalata khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed. Haddaba waxa arrintaasi Shabeelle TV uga warramay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waayo joog hore ayaa nala wadaagay kahor burburkii dalka sida ay u shaqeyn jireen gaadiidka waaweyn iyo marka ay muddo dheer shaqeeyaan sida loo xakameyn jiray. Baabuurtan waaweyn mushkiladaha ay ku hayaan jaamka ayaa qayb ka ah. Waxa fiicnaan lahayd haddaan buundooyin magaalada loo sameynayn, baabuurta waaweyn ay maraan, kuwa yarna ay maraan, bidaajada haddaan loo sameynayn, waqtiga loo kala xadido oo jadwalaha loo sameeyo. Baabuurta waaweyn xilli ay maraan iyo baabuurta shacabka, wasaaradda gaadiidka kontrool jirtay baabuurta. Baabuurka aqbali kara inuu waddada dhex maro oo bulshada lagu sii dhex sidaayo, baabuurka hal aqbalo inuu socdo, baabuurkan de aan la jeegaraynin oo aan la aqbali karin inuu magaalada dhex marana, magaalada ha laga celiyo, ummadda yaan lagu dhamayn. Baabuurtan waaweyn ee xamuulka ah, teeda kale muddo dheer shaqaynayay, marriinka magaalada iyo socodka magaalada waxay ku keenaan culays aad u weyn ay ku keenaan. Xaqiiqda marka laga hadlayo, waxaa ka mid ah waxyaabaha ay ku keenaan in qofkii u socday isbitaal ama ardaygii u socday iskuul ama jaamacad u socday intuba inaysan gaarin meeshii ay u socdeen oo caqabad ay ku timaado. Sida xaqiiqatan magaalada Muqdisho jaam kama jiro, ciriiri kama jiro. Waddooyinka hore u xirnaay ayaa haddana waxaa ku sii darsamay bajaaj oo magaalada tiradeeda aad u badatay oo overload ah oo magaalada aad u joogto oo qof walba meeshuu rabo uu marayo. Kala dambeyntii sharciga aysan jirin, samaafarihii magaalada wax kala hagi lahaa uusan magaalada ka shaqaynayn. Hadda ka hor waa la suubiyey, waa la keenay. Dowladda Turkiga ee saaxiibadaana ayaa naga caawisay oo magaalada ka taagtay. Baabuurka duugga amiga hore dowladdu waa qaadan jirtay, marka uu dhammaado waxaa la geyn jiray meel qashin baa lagu shubi jiray. Hadda wixii ma jiraan, ninkasta waxbaa wataa. Marka baabuurka waxaa kontrooli kara taraafikka, baabuurka fariin ma leh, dukumiinti ma leh, nidaam ma leh, waxaa kontrooli karo taraafikka. Fariin goosadka ay sameeyaan gaadiidka waaweyn sidoo kalena waxaa jirta jaamka xilliyada dhaadheer ee waddooyinka. Waxaa dhankooda arrintaasi dhibaato kala kulma dhalinyarada Soomaaliyeed ee noloshooda ku maareeya wadista mooto bajaajka. Waa kuwan iyagoo naga waramaya dhibaatooyinka ay ku qabaan. Waxaan ahay dad ku shaqeysta bajaajda oo magaalada ka shaqeysto. Dhibaatooyinka ay nagu hayaan baabuurta waaweyn waa dhibaato zaid ah. Waxaa laga yaabaa marmarka qaar baabuurka in lasoo raro xamuul aan tankiisa ahayn, haddana middeeda kale baabuurka aysan tayo fiicneen oo haddana oo ku halaabaayo waddada dhexe. Waddada dhexe markuu ku halaabo waxaa imaanaysa waddada inay sixirto ee jaam noqoto. Jaamkaas waxaa ka dhalan karo caqabado badan in gabaarid waaweyn waqti la siiyo si oo annaga maalintii aan u shaqaysano, because waa ku filan tahay haweenkii oo kale saddex saac wixii ka dambeeya gabaarid waaweyn. Baabuurtu zaa'id marmar waa iska fariin goostaan, daraati baabuuraha ku fariin goosta bakaaraha dad badan uu laayay. Fariin goostigoodna walaahi zaa'id waaye. Anagana dhib weynaa ku qabnaa, haddaa bajaajley aan nahnay maa subaxdii soo bixinaa jaamka aa galno hal saaca ku jirnaa waa shaqaysanayno. Waxaa waaye jaamkiidna zaa'id waaye. Isku xirnaanta waddooyinka muhiimka u ah bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxaa loo aanayaa inta badan inay dhaliyaan gaadiidka waaweyn oo xilli cayiman aan socon, isla markaasna inta badan waddooyinka ku sameeya jaam. Sidoo kale waxaa intaasi dheer in gaadiidka muddo shaqaynayay markaasi waqtiga dheer shaqaynayay ay dhibaato ku keenaan bulshada. Dhibaatadaas oo ay ka mid tahay in mararka qaar ay sameeyaan fariingoosa, taas oo shacabka dhibaato ay ka soo gaarto. Taasina waxay mararka qaar sababtaa in dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed ay bulshada ku keento. Vincent Duceysane, Shabeelle TV, Muqdisho.